Siyaasiyaha wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Good Waxbare ayaa sheegay in sanadkan wax badan ka duwan yahay sanadihii hore. Waxa uu shuruudo dul dhigay dhammaan macallimiinta iskuulaadka iyo ardayda qaybaha kala duwan, isagoo dhinaca kale sheegay in ay qaybin doonaan qalabka looga hortagayo cudurka COVID-19 si loogu fujignaado xaaladaha cudurkaasi. Waxa uu dhanka kale shaaciyay in manhajyada dugsiyada sare ee dalka la soo saaray meel walba ee dalka ahna laga heli karo. Waa sida uu hadalka u dhigay siyaasiyaha wasiirka waxbarashada. Waxaan qaybin doonaa arday kasta iyo macalin kasta iyo qof kasta oo ka shaqeeyo iskuulaadka inaan siino baalka afka lagu daboolanayo, oo iyadu kaasoo oo aan ahayn kuwa intii hal mar la isticmaalo hore loo tuurayo noqon doono markuu ardaygu dhowr maalin haystaba inuu gurigiisa intuu ayar ku dhaqdo mar labaadna isticmaali karo, iyo mar saddexaad iyo mar walbaba haddii aabi yiraahdo sanadku markuu kala bar joogana mar labaad ayaa ku talagalku yahay inaan qaybino. Macalimiintu waxay heli doonaan qalab zaa'ida oo markuu dursiga bixinayo si afkii iyo codkii usu u bedelnaanin, asoo afkiisa u furan yahay wejigiisa iyo afkiisu ay dadnaan doonaan, ardayguna uu arki doono furaryaha macalinka si ay u nuuxsanayaan. Waxaa kaloo ku dadaali doonaa in caafimaadka muxuu ahaa gacnaha weelasha lagu dhaqalaha iyo iskuul walba aan suuragelina inuu yaallo, laakiin waxa la jiro wax idinkana laydinka baahan yahay haddaad tihiin waaridkii iyo ardadii iyo macalinkii. Waxaa laydinka baahan yahay marka u horeyso inaad wacyigiinu u baraarugsan yahay oo ku talagalku uu yahay in si wada jira waddanka cudurkan looga diraro. Waxaa kale oo aada muhiim u ah oo laydinka baahan yahay waxaa la yiraahdaa social distancing, in aan la dhoobanin oo aan la iskor fuulin oo classeska la kala dejiyo, meesha meelaha lagu cayaaro ay kala dejisan tahay, mar walbaba iyo goor walbaba marka la joogo iskuulka, maamulka iyo macalimiinta iyo gudiyada waaridada ay madaxa ku hayaan inaan la dirsnahay cudur faafa oo khatara oo dhib keeni karo. Waxaan rajaynayaa in taas sida aan wax badanba iskaga kaashanay inaan tanna iskaga kaashan doono. Sanadkan waxaa kale uu sanadaha uga duwan yahay hore. Waa sanad Ilaahay mahadiisa ay ku noqotay in manhajkii uu soo ururay oo maanta aan haysano manhaj qaran oo dhammaystiran fasalka koowaad ilaa fasalka 12-aad oo aan ku wada dhaqmi doono. Buwaagtiisina ay meel walba waddanka diyaar ku yihiin oo laga heli karo, wasaarad ahaanna aan kuwa badan qaybin doono haddii Ilaahay iraado si bilaash ah. Maxamuud Aad, Raadiyo TV-ga City, Muqdisho.